casharadeenna ugu horreysa qayb ka mid ah waxaanu ku soo qaadanay siyaabaha kala duwan ee loola falgalo database-ka, innagoo soo sheegnay afar siyaabood waaweyn oo database-ka aad ula hadli kartid, sida adigoo isticmaalaya command line tool ama graphical user interface, web admin baanan sida php admin, iyo programming language sida php, ruby, and python. Qaybtii hore waxaanu ku soo qaadanay innagoo isticmaalaya graphical user interface, MySQL workbench inoo aha, iyo php admin. Qaybtan waxaanu eegaynaa command line tool ama command prompt. Aynu ku horeyno Unix command line. Sida ula socotaan, shaqo walba oo ka dhacda Windows-ka ama Mac OS ama Linux waxaa sidoo kale ay ka dhici kartaa command line tool-ka. So waxaanu soo kicinaynaa command prompt-geyna. Halka waynu ka soo kici karnaa, sidoo kale waxaanu tagi karnaa Windows R, kabacdina waxaanu ku qori karnaa cmd, sidaasoo kale ayuu soo kici karaa. So waxaanu soo kicinaynaa cmd. Markaynu soo kicinno, waxaa laga yaabaa kaaga iyo kaygu inay kala duwan yihiin ama kala far duwan yihiin. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa property-ga, ayaad kasoo bedeli kartaa wixii allaale, wixii le fontiska iyo kalarada. So marka ugu horeysa waxaan leenahay cd desktop. Hadda waxaynu joognaa desktopkii. Wax allaale waxaynu sameyno desktopka ayay ka dhacayaan. cd waxaa loo soo gaabiyaa change directory. Maadaama kooraskiina uusan ku saabsanayn command line-ka, waxaynu u gudagelinaa qaabka aynu ula falgali karno ama ula hadli karno MySQL database. Waxaan marka ugu horeyna leenahay change directory, waxaad tagtaa c ayaynu joognaa, oo ah meeshay systemyadan oo dhan ku duubnaayeen. So waxaynu kasii geli karnaa cd folderkeni la odhan jiray sam ayaanu leenahay kasii gal. Haddii adigu wamka yahay, wam ayaa sii geli kartaa. Way israacin karnaa laba folder, sida cd inaynu tagno oo change directory mysql slash bin, oo ah meesha uu kasoo kacaya barnaamijkeenan command line-kiisa ay ku duuban yihiin. So hadda adaynu damacnayna database-kii dhex galno, waxaan leenahay mysql hyphen u, oo ah userkana inuu ahaa root. Haddaad user kale haysatid waad ku geli kartaa. Kabacdina waxaad leedahay underscore, haddana hyphen password, kabacdina waxaad leedahay enter. Wuxuu ku weydiinayaa enter password. Haddii userkaagu password lahaa, passwordka ayaa halkaa gelinaysa, kabacdi enter ayaad leedahay. Hadduusan password lahayna waxba geli mayso, waxaan leenahay enter. Hadda waxaynu joognaa mysql ayaynu joognaa. Waxaynu u dhex geli karnaa sida php admin iyo mysql workbench, meesha inagoo joognaa ayoo kale hadda lamid tahay. So hadda si aynu ogaano inaynu joogno, waxaan leenahay show databases, itus dhammaan databasyada. So hadda halkan waxaa ujeedaa inuu itusay dhammaan databasyada ka diiwaan gashan systemkaygan. So waxaan kaloo isticmaali karaa use ayaan leeyahay database-kan, rabe inaan isticmaalo scroll. So hadda waxaan isticmaalaynaa database-ka loo scroll, wuxuu leenahay database changed. Waxyaabaha aynu samayn karno waxaa ka mid a inaynu tijaabino select current date, uu inoo saaro current date-ka. So wuxuu inoo saaray current date, sidaasoo kale si lamid a current time ayuu inoo saari karaa. Sidaas si lamid a waxaan u diri karnaa select all from students, s male. So wuxuu inoo saaraya xogtii ku jirtay tableken oo la odhan jiray students oo dhan ayuu inoo saaraya. Okay, haddaan doono waxaan dhigi karnaa select all from exams. Haddaan doono database-ka dhamma dhiirid garan karnaa, waxaan kaloo dhigi karnaa select first name, last name, name from tableka loo students is equal to ama 1. Qofkaas inuu socelinay, haddaynu gowd ahno wuxuu inoo soo celiyay qofka id-giisu uu yahay 1. waxyaabaha kale ee muhiimka aad rabtid inaad ogaato waxaa ka mid ah, haddii aad doonays inaad koodhkii hore kusoo noqotid, waxaa isticmaali kartaa arrows-ka keyboard-kaaga up iyo down oo kugu soo celinaya waxyaabihii ugu dambeysay aad u dirtay oo kale. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa select all from exams. So haddaan u dirno, waxaa inoo saaraya dhammaan exams-kii, statement-i walba oo aad ku qori jirtay php admin ama mysql workbench, halkana waa ku qori kartaa. Arday baa update garan kartaa, arday baa u yeeri kartaa, waxaad tijaabin kartaa joiniski, sidaas si lamid a ayaad xataa wax u dhibeed garan kartaa. Haddaynu dhahno select classes, wuxuu inoo saraya dhammaan classyadii. So haddaynu rabno inaan class dhileyno, waxaan leenahay delete from classes where id, ardayga classka la dhaho form 5 oo id-giisu saman yahay ayaanu dhileed garanaynaa. Kabacdi waxaan leenahay go, wuxuu leeyahay hal row ayay saamaysay database-kaagii. Marka halkan refreshment-ki ku arkamaysid, waa inaad tiraahdaa select all from classes, classkii id-giisu saman ahaa kuma jiro. Marka qaabkaasi waa qaabka u isticmaali kartid ama uga dhex geli kartid command line-ka Windows-ka
database-kaaga MySQL. Haddii aad WAM isticmaalaysaa ama MAM qaab iyana loo dhexgala jirta, waxaad soo dhigi kartaa forumkeena somcoders.com/forum. aad iyo aad ayuu mahadsantiin, wabillaahi tawfiiq.